daawada Erlich Balsam Cream oo ah daawo dabiici ah oo lagu talagalay xanuunada ku dhaca lafaha, jilbaha, kala goysyada, dhabar xanuunka, murqo xanuunka iyo xanuunada kale ee ku dhaca qofka bini'aadamka ah ayaa waxaa ku keenay xarunta My Natural Healing. daawadan oo lagu sameeyay waddanka Jarmalka laguna farsameeyay waddanka Britain ayaa waxaa ku keenay qubaro Soomaali ah oo ku takhasusay daawooyinka dabiiciga ah. daawadan Erlich Balsam waxaa loogu talagalay xanuunada ku dhaca lafaha, murqaha, seedaha iyo neerfayaasha, gaar ahaan xanuunada ku dhaca lafaha, dhabarka, kuwa jilbaha, garbaha iyo cagaha hoose. waxaa lagu sameeyay oo lagu farsameeyay waddanka Jarmalka, sidoo kale waxaa ka qayb qaatay dhakhaatiir ku takhasusay xanuunada lafaha oo Ingiriis ah. waxay ka kooban tahay laba qaybood. qaybta koowaad waa cream, habeenkii la marsanayo. qaybta labaadna waa gel, maalintii la marsanayo. sidoo kale xarunta My Natural Healing waxay ina haysaa daawadan Glucago oo iyaduna aad ugu fiican dadka qaba macaanka ama sonkorta, gaar ahaan markay pre-diabetic yihiin ama dadka qaba darajada labaad ee macaanka type 2. daawooyinkan waxaad ka heli kartaa xarunta My Natural Healing ee magaalada London iyo gobollada dalka Soomaaliya. wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.